مدر مدحويني وها صلاتها ضو ديارة عطبية كاترسن إذا مدى قرنك جمهورية الصومالي لان مناسبات السيدات يطبن كما يوجد مدر مدحويني dowladdi Soomaaliyeed ee ugu horeysay xurriyadda ka qaadatay gumaystihii ayaa noqotay Soomaaliland taas iyo xurriyadeeda ka qaadatay 26/1960kii maxmiyadda Ingiriiska kadib 7 cusho ay Soomaaliland dowlad gaar ah ahayd waayo qoysan yihiin 300 dal waxa la soo gaaray 1 July 1960kii amba 1 Luulyo kolba sidaad u taqaanaan taasi oo ahayd maalintii ay xurriyadda qaadatay Soomaaliya kana qaadatay gumaystihii Talyaaniga waxaana isku raaceen dadkii Soomaalida ahaa inay isku keenaan 5 Soomaaliyeed taasi oo loo qabay xiiso badan iyo waliba bahalyow aad u ballaaran kala bilaabatay waxaana ay la midoobeen Soomaaliyadii xurriyadda ka qaadatay Talyaanigii waqtigaasi oo ay 5 Soomaaliyeed mid ahaayeen balse ay hadda kala yihiin Jabuuti Soomaalida Kenya iyo waliba Soomaalida dowlad deegaanka Soomaaliland iyo Soomaaliya hadaba 18 May 1990kii ayaa waxa ay Soomaaliland lagaga dhawaaqay inay Soomaaliya inteeda kale ka goosato waxaana Soomaaliland sanad kasta 18 May lagu xusaa munaasabad aad u ballaaran taasi oo lagu xuso waqtiga ay Soomaaliland xurriyadda ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale hadaba maanta oo ay ku beegan tahay 18 May 1990kii markii ay Soomaaliland go'aan isku taagtay oo lagaga dhawaaqay magaalada Burce hadda xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn waxa looga dareemayaa guud ahaanba gobolada iyo deegaanada Soomaaliland waxaana maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland lagu xusay munaasabadaasi 18 May waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi 18 May lagu xusayay labada gole baarlamaan golaha wakiilada iyo guurtida maayirka caasimadda Hargeysa wasiiro siyaasiyiin iyo waliba marti sharaf kale aad u tiro badan waxaana halkaasi khudbad ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka warabay taariikhda Soomaaliland ay soo martay iyo waliba waqtigii ay Soomaaliland ka goosatay Soomaaliya waxaan hambalyo u diraya dhammaan shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba guda iyo dibadba waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka ee Soomaaliland axsaabta qaranka ciidamada qalabka sida ay kala duwan dhammaantood meel ay joogaanba wax garadka culimada bayac mushtarka rag iyo dumarba dadweynaha Soomaaliland iyo madax raqamyadkooda dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaa caafimaad qab iyo inaynu sanad guurada teeda kale ku gaadhno bashbash iyo barwaaq waxaynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wada jir wax wada qabsi dib u dhis dimuqraadiyad isku taraasul iyo kala dambayn ku maamulanay dalkeenna xaalad kastoo adagna aynu kaga soo gudubnay innaga oo gacmaha ishaysanna waana arrin caalamku inagu ma jiirto lagana baran karo casharro ku saabsan guulaha aynu ka gaadhnay isku kalsoonida iyo talada innaga ka soo go'day dadkeena ee aan dibaddeena kaga iman heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay waxa la xoojiyay tayeynta ciidamada dhinaca qalabka tababarka moralka iyo cududooda waa markii ugu horreysay ee tababar layr sarkaal dalka gudihiisa lagu qabto oo ay ka soo baxayaan saraakiil ciidan oo ay ku jiraan hablo waxa ciidamada amniga guduhu waxay hoos u dhigeen 96% dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo dalka guudahan waxa iskaashi iyo amni lala sameeyey dalalka dariska ah si loo xakameeyo dembiyada xuduudaha ka gudba waxa la dhammaystiray isbitaalka ciidamada qalabka sida waxay naga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba barkad iyo beer iyo waxaan ka weyn la isku dilaayo $9 million baa naga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha 2 sano u dambeeyey ilaahay mahadi 2 sano u dambeeyey markii la tiriyay kiisaskii soo galay 500 ayaa maxkamaddu ugu ka gaaray waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran sheedinayaa guddida loo xilsaaray hawsha ka hortaga fayraska ee maamulkeed oo shaqo wacwaca qabtay madaxweyne fikirka hogaaminayay waxaan aad ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Soomaaliland oo intoodii badday si degdeg ah si wax ku ool uga soo jawaabtay oo shalay iyo dad raato
labada shirkadood oo waa weyn ee dhabshiir iyo taras lagu dambeeyeen hawsha ku socotay maanta ee labada bilood ee wada hawsha badalkeeda 180 waxay ahayd dhaqaale Soomaaliya iska urursan buraanka iyo sawxanka siyaasadeed ee ku saabsan wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisaylaan siyaasadeed iyo waay aragnimo la'aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dhajiya boor ah Soomaaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya aad iyo aad bay wax loola yaab tahay waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60 midownay 30 sano dagaal iyo rafaad ku jiray 30 sano kala maqneen waxba aaniga dhaxan meel ka dhac ay tahay aanan qaadan karin in la yiraahdo hawshaas xamar ku xiran oo idinkii xamar ka heshiiyay ma kama heshiin xamar cad baa ruu aragnaa waa dawladda qura qaranimada Soomaaliland diidan ee ka bareersan ninka qaranimada iyo diidan col baan ma aqbali karo go'aan ah oo inamada xamar jira ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go'ahayn ba aynu ka wada hadal si cad oo dheer baan idinku sheegaya kala go' mooyo wax kala ku hadmayo waynu kala golo waynu kala tagnay ma walaalnaa mar labada doodaysa ma ahan haddii kala waxa wadaan waa heli doonta arinta labada loo kala bix kara waxa weeye maxkamad caalami ah oo arinteen aan soo isbeysano oo aan carabi Soomaaliland waxay hoosii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dawladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku saleysan yahay wax wada qabsi nabad jaar wanaag isqadarin iyo ka faa'iideysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo wadamada beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ay ka tagsha shacabiga Soomaaliland ee qaraarkiisa ay cod afti iyo tala iyo dawlad isoo ku muujiyeen gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Soomaaliland balse marna aqbali mayno gargaar deeq qaraar dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.